aaminsanahay in qofka kasta oo bini aadan uu haysto waxyaalo asagu u jecel yahay oo uusan marnaba ka daal. Haddii aad gabar yahay sambuus gadowga aad ku fiican tahay sambuus dibitaanka ee aad aragtid iskuul ana wax maqaaxiyuhu u dhaweyn oo xaafad ku dhex yaala ee aad hal salado sambuusa aad samaystay hal tarmuus oo shaaxa koob yaryarna aad samaystay waxaan aaminsanahay inaad maalinta dambe laba salado sambuusa iyo laba tarmuus oo shaaxa aad samaynaysa. Inaad business bilowdo kuma xirno inaad kumanaan doolar haysto, nus doolar ayaad business ku samayn kartaa, laakiin businesska waqtigee samayn kartaa. Waqtigeesa bis maxaas businesska horumar gaarsiiya ayaan maanta kaala hadlayaa. Gabar kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaali waxaan jeclaa inuu isku filnaansho gaaro. Soo dhawaaw. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulanti wacan wanaagsan. Mashiin meeshaana markuu dhaqmo wuxuu yidhaahdaa waan dhaqmay, bal waxaan kaamira dib uga sigto. Soo dhawaaw. Kusoo dhawaa xamdi homi dikor. Waxaan ku rajaynayaa maalin qurux badan, caafimaad badan, shaxshax leh oo aad wax badan kala faa'iideysan doono. Maanta mawduucaani waa mawduuc aad iyo aad u muhiima, gabar kastoo Soomaaliyeedna u muhiima, qof kastoo Soomaaliyeedna u muhiima. Noloshuna waa waxa ay ku tiirsan tahay ay ka bilaabato ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Inta aanan inii bilaabin ka hor ayaan waxaan rabaa inaan inga codsado haddii ay suurtagal tahay inaad channelka leegtii sii saartaan, haddii aad igu cusubtaan i-subscribe garaysaan, gacmo furna aad kusoo dhawaataan. Channelkaana uu yahay channel ummadda Soomaalida wada leedahay, cayda, qabiilka iyo aflagaadaduna ay ka dhan tahay. Wixii reaction, wixii qosola iyo wixii kale waa wax kale oo mararka qaar dib u baahanno bini aadanaanah, laakiin ataaga bulshada aad iyo aad ayuu wax uga yahay mabnuuc aan dhihi karaa. Maanta waxaan ka hadlayaa oo muddo badan dhowr gabdhood ma badna ilaa laba saddex gabdhood iga codsadeen iisoo qoreen inaan ka hadlo businesska iyo waxyaalaha qofku markuu business sameynaya u baahan yahay iyo waxyaalaha gabadha ama wiil ahaw ama gabar ahaw ama hooyo ahaw waxa qofka bini-aadamka horumar gaarsiin karo. Horta waa labo businessku. Wax waa wax qofka bini-aadamka uu jecel yahay oo hobbigiisa yahay, waxna waa wax qofka bini-aadamka uu kusoo koray. Aniga in hor fadhiya marka labadii ahay hobbigeyga waaye inaan business sameeyo horumar gaaro, sidoo kalena waxaan kusoo koray guri horumareed oo waxaan kusoo koray guri hooyada lehi ay ahayd hooyo jecleed ganacsiga iyo businesska horumar badanna ka samaysay. Ilaahay dhaafo iyadaday macaan. Taas markaa xagga soo dhigno, businesska annagu uma sameyno jacayl waxyaalaha aysan businesskeennu uusan hore ugu tilaabsan ama uusan horumar u gaarin ama uusan u sii jirin ayaa waxaa saldhigu ah oo waxa ugu horeeya ah in qofku marka uu ganacsi sameynayo uu u sameeyo heblaayaa samaysee adiguna samey. Taas horumar laguma gaaro, ganacsigaasina meel sare ma gaaro. Haddii aad iska dhaadhacsid heblaaya dukaan furatee furo, heblaaya wax gadeegad, inta badana waa waxyaalaha aanan uga baxsanayn sirkalka la yiraahdo dhargadida. Marka aad fiirisid ganacsiga Soomaalidu, siiba dumarka 90% waxa ay iibiyaan waa dhar dumar ama waa dhar la xirto. Taasina waxay keenaysaa inaysan jirinin gabar inta fariisatay habeen buug iyo qalin qaadato muddo maskaxeeda shiisha tiri maxaa jecelahay, maxaa hobbigeygu yahay, waa maxay waxa maanta haddii aan sameeyo aanan ka daaleynin, waa maxay waxa maanta haddii aan sameeyo aan rabitaan dhaba u hayo oo aan farxad ku dareemayo, waa maxay waxa haddaan maanta sameeyo aan tilaababa tilaabada ka dambeydo maalin maalinta ka dambeyso aan hore ugu sii socon karo, waa maxay waxa haddii aan sameeyo aanan dib u soo laabanaynin. Inteena badan runta markaan isku sheegno isma weydiino, laakiin heblaaya samaysato iyo samayso, heblaaya ganacsatay ganacso. Marka aad rabtid inaad ganacsi samaysid oo aad rabtid inaad business samaysid oo aad rabtid inaad horumar gaartid, waa inaad ogaataa inay muhiim ku tahay hal shay. Shaygaasoo ah waxa aad gadaysid, rabitaan intee le'eg ayaad u haydaa, professionalnimadaada ama aqoontaadu aad waxaan aad gadaysid aad u isticmaalaysid intee ayay le'eg tahay. Maalinta aad labadaas jawaabood jawaab dhaba aad ka haysatid ayaad ganacsi miro dhala, waqti yarna ku guuleysta, horumar badanna aad ka samayda aad samayn kartaa.
لكن marka uu sameeyay heblad gaday aad nagat waxa laga yaabaa wixii inaad energy badan u heynin rabitaan badan u heynin aadanan aqoonin meel aad ka soo martid taas aan keenayso inaad dib u laabatid marka aad rabtid dhar inaad gadeed oo aad jeceshahay inaad business dareed sameysid waa inaad tahay gabar labiska ku fiican oo taqaana sanad kasta dharka cusub gabar taqaana ama aad business dareed bilaabaysid waa inaad tahay qof asagu labiska ku fiican dooq cajiibana leh wixina interest badan u haya ogna sanad kasta dharka soo baxa cimilo kasta dharka yimaada iyo dharka wanaagsan ee waqtigaas la xiran karo cabaayad haddii tahay cabaayad cusub qamaar haddii tahay qamaarka wanaagsan adunku wax kasta ood samaynaysid waxay u baahan yihiin inaad leedahay khibrad taas ayaana waxaad kasba kartaa boqolaal customer ah ama boqolaal kunde ama boqolaal qof oo wax kaa gata sababtu waxay tahay dadku waxa ay jeclaanayaan labiskaaga qofku wuxuu ku qancayaa labiskaaga wuxuuna ku qancayaa marada adigu aad wadatid taas ayaa waxay keenaysaa inaad dad badan ku soo jiidatid dad badanna ay ganacsigaada kugu soo biiraan horumarna aad ka gaartid hadda anoo kale waxaan gadaa alaabta guryaha waan awooday inaan gado dhar waana laygu laysoo qoraa shaladan ugu dambeeyday ayay gabar igala hadlaysay igu leed walaalay ma noo samay kartaa inaad dharka dumarka gadid laakiin muddo 2023-2024 waxaan gabdhaha dhihi jiray abaaye waqti xaadirkan uma diyaarsani inaan dhar gado sababtu waxay tahay interesti far badan uma haayo runta ma kala rabo inaan dhar dumar gado haddii aan wax gadaayana anigu ka xamdi ahaan waxaan jecelahay inaan gado wax high quality leh qurux badan soomaali keliyana aan ku ekaanin oonan kastamarkayga ama dadku waxay gato aysan ahaanin boqolkiiba boqol soomaali laakiin boqolkiiba lixdan ay soomaali ahaadaan oo aan kasba karo boqolaal qof oo kaloo ajaanibuhu inay dharka anigu aan gadaayo ay ku qancaan ay gataan taasna waxaa keeni karto in anigu wixii khibrad badanna u leeyahay baahi badanaan u qabo laakiin waqti xaadirkaas uma qabin waan labistaa dhar qurux badan waan xirtaa gabdhaha labiskii ugu soo jiitaa waana sababta ay ii dhahaan inaan dhar gado laakiin anigu rabitaan intee leeg ayaan u haayaa inaan dhar dumar gado uma haynin rabitaan intaas leeg maalintii aan rabitaan u haayo oon isiraa yes maanta waad awooddaa inaan gadid ayaana gadi doonaa gabdho badan ayaan codsigooda tahay oo rabo inaan sameeyo iguna dhiirigeliya laakiin inaan sameeyo waxaa ka horeeya in markaas businesska anigu gacanta aan ku haayo oo aniga aan sameystay aan ka miro dhaliyo oo meelo badan gaaro oo bulsho badani aqoonto oo dad badan oo ajaanib igu soo xirmo oo asaga uu lugihiisa ku istaago waxaan maanta aaminsanahay 80% inuu lugihiisa ku istaagay tahana maanta maalinta aan tilaabo kala qaadi lahaayo business laka ida ruuxadeeda waan u yara sugaaya oo weli isma hortabinaayo marka aad business bilowdo waxaa taas igu sheegaa waxay tahay ka mira dhali waxa aad gacanta ku heydaa haddaad markaas aragtid boqolaal jaanis oo kale boqolaal wuxuu kaloo kaaga lacag badan waxaad kaaga muhiimsan inaad ku boodid inaad kan aad markaas gacanta kula jirtid aad ka mira dhalidid taasina waxay keeni kartaa inaad ka gacanta markaas kula jirtay aad ka mira dhalidid inaad waxa markaas adigu aad gadeyday ay yihiin adiga rabitaankaada ku salaysnaay oo adigu aad jecleed waxa adigu aad jeceshahay waxna kuma doorsanays hadda aniga dadka waxaa ahaa jecel qamaarada baleenka qamaar kastoo yimaada qamaar kastoo soo baxa interestiga qamaarka baleenkaan u hayo uma hayo shal qamaar xirnay beecha oo labada maalin aan la carcararo iga shidan tahay laakiin saasi tahana waan isku diriqiyaa waxaan isiraahdaa walaali qamaarada liishaha kaa batay maskaxdaada barbal qamaara ah liisha inaa xiratid laakiin qamaar liisha ah iyo qamaar kale haddii la doorinsiyo qamaarka liishaha ayaa soo dafaya sababtu xitaa interesti badanaan u haya inaan kumanaan business oo kale sameeyo un ku taajirayan waxaa uga interesti badanahay businesska guryaha sababtu waxay tahay sadar muuqda su-aal ka dhan gabdhaha aniga wax iga gato oo igu xirani intooda badan waxay waxiga gataan aniga gurigeyga sariirteeda markii aan goglo ee aan qurux badnaysiiyo gabdha badana comitiga ama igu soo qoraan laga yaaba ee aan qurxiyo su-aasha ugu horeyda laweydo waxa abaa go-a intee kasoo gatay aniga ahaayo barkinta abaa intee kasoo gatay aniga gado daaha abaa intee keentay aniga ahaayo waw dhalada ubaxaan ka helay anaa iga helaysaa soo gabadhii markiiba waxay iga helaysaa alaabtii kumbuleeda
تاسنا حدنا متكلا أيه كوهوس شرطة أو سرطة جناحسي جاء أو أيه كوالتي هدي ما أنت أت قمر كان جيجد تيت أباي مع الأدق إلى حد لايو وإن الشنقف أو كلا أدي وسو حري كرتا أو قمر كان ما تقف كو أجو أرك ويرا واو قمر كان هو قروح بدن يا هاي أنت كسو كتاي أما كوالتي في عيا قمر كأودة تيت أنكو إذا يس قمر كان واحد كسو كتاي هبلايو أباي ميجو حري كرتا ها وكلم بركيدا وكان سناب كذا فاشي كنت كجبا أو أدق إيه جتاي قمر كان أشن قمر أو كلا إلى جدي كرتيت adigoonan ma taqaana qamarkayga wanaag ka hela qoya sariiraha ama alaabta guriga markii aan fiiri jiray gabadha Soomaaliyeed waxay qabeen cilad ah inaan aniga alxamdiya qab baaniga waxaan qabay inaan cadaanka bis wax ka gato wax ka soo gato dukaamada Norwegian oo anigu aan Soomaali ka soo gato oo iga duf ka caaya oo iga liinbaxaya ama goyaasheena Soomaalida waa goyaan wada caleema badan isla markiiba deeqadan ku dareemaya marabo ee aan ikeeyo tago ama Sara home tago ama who am aan tago HM ama aan dukaan badan kala duwan tago anigoo lacag qaali ku soo gadanayo goyaashi sababta aan wasu gadanay iyo sirta ka dambeysana waxay ahayd quality-ga iyo nashqada labadaas ay ahayd iyo aniga wax i xabiga dhigaayo labadii ayaa anigu sameeyay curiyay oo bilaabay in gabdhaha Soomaaliyeed iyo dulleeya gabar Soomaaliyeed go'ad ma gadanayso ilmihiida ay uga baqaysaa inaan go'yaal wayda keenay haddana aan ka dhaadhacsiiyo fikradda ah in go'aacadi caafimaad yahay fiican yahay haddana quality-ga gaar taas ayaa waxay keentay maanta in go'yaashiidu wadamada Yurub boqolkiiba 90 lagu isticmaalo maanta go'yaashiidu tagaan gabar Mareykan degan ayaa jirto aad ayaan u salaamayaa oo walaashid ay go'yaal iga gatay hadiyadigu geysay gabadhaasi customer ree Mareykan oo dhameystir ay ii sameeyday oo xataa boosadada dhiibta boosada qaaliga aan ka baqin oo dhaho inta go'yaasha nagala soo sii dukaamada cadaanka ayaa qaali haddaba wax markii aad gadeysid koo wax waa inaad ka muuqdaan idina horumar ma ku gaarayso waxna kaama gadanayso haddii wax aad gadeysid aysan ahayn wax adiga ka muuqda koo laba quality inaad samaysid shay quality leh oo aad ka fikirto quality-ga inaad ogaatid bulshadeena Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin maanta waqtigan aan kula hadlayo inay helaan oo aad u samayn kartid kaarbad qof kasta ayaa gada daah dukaan kasta ayaa gada barkin dukaan kasta ayaa gada laakiin waa inaad haystaa sir adiga ku gaara oo ummada ku soo jiideysa oo aad ku heli karto customer aad iyo aad u fara badan oo kugu soo laalaabta dagaalanta waa inaad design kana dagaalanta waa inaad juhdi gelida taas marka goorma ayay imaan kartaa taas waxay imaan kartaa wixii marka aad u jecesha interior design aan ahay waana jecelahay guriga si loo design gareeyo aad iyo aad ayay rabitaankay u tahay waxaana ahay marka runta inii sheego gabdhii Soomaalida ugu horeeyay 2015 ayaan Snapchat kila 16 gabdhii ila socday aan guriga sameeynaayo oo sharaxay waa dhowr sano ka hor okay dadkii xilligaas ugu xirnaay ama iyaqaana way u jeedaa ina maalin maalinta dambe tilaabo si qaaday maalinta maalinta dambe in hor u sii soconaay rabitaan dhaba ayaan u hayaa waxaan awoodaa inaan shan habeen ama lix habeen u soo jeedo inaan wax cusub sameeyo u soo jeedo inaan alaab gado u soo jeedo inaan quality ka fakaro taasna waxa keenaysa waa rabitaankayga iyo experience-ga anigu aan u leeyahay iyo aqoontayda gaar ahaan iyo jaceylka aan u qabo okay hadii aan ilaamaato dharan gada waxa laga yaabaa inaan energy fara badan u heen jaceyl fara badan u heen customer badan aan heli karin sababtu xitaa dharka anigu aan xirto dharka Soomaalidu inta badan u badan tahay ma aha dharka dugaamada Soomaalida inta lagu badan ma aha sanadkan gudihiis ayaan rabaa bal inaan wax badan sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo laakiin markii aad ganac sameynaysid koo rabitaan naba labo wixii uu yahay wax adigu aan energy fara badan u heen saddex ina adigu taa qof quality ka fakari kara afar ina haysti idea adigu ku gaara oo bulshada isan wada haysan oo idea-dada aad gada kartid dad badan oo Soomaalida waxa jira ka fakaro inay lacag haystaan lacag maaha adigu lacag haysan ayaad maal gelin heli kartaa laakiin waa ina adigu noqotaa qof haysto idea unique oo ummadu isan wada haysan waa ina noqotaa wax dadka ka duwan inaad keentid magaalada aad ku nooshahay markaasna ay baahi fara badan u qabto iyo bulshada Soomaaliyeed marka aad dukaan furaysaa waa ina dukaankaaga ka furtaa meel istiraatiijiyad fiican leh oo ummad badan oo Soomaaliyeed iyo ajaanib ay wax ka gada karaan marka aad wax gadeysid waa inaad noqon qof Soomaali kale inaad wax gadan u fakara waa inaad noqoto qof noqda ganacsigiisu inuu meelo badan tago ummad badan oo ajaanib wax ka gadato bulsho badan ku xirma taasna waxay keenaysaa inaad dukaankaaga ka furtid waxa markaas aad gadeysid meel ay kugu soconayaan hadii aad cunto gadeysid waa inaad ka furtaa meelaha jaamacadaha iyo iskuulada u dhow cuntada fudud oo kale sida cabitaanada fudud sambuuska oo kale shaaxa oo kale waa inaad meelahaas ka furataa dharka caruurta aad gadeysaa waa inaad xaafadaha ciyaalku badan ka furataa marka aad wax sameynaysid waa inaad ka samaysaa meel waxaas looga baahan yahay
وأنا إنا نقطع قفر ربيتان وهاي كم ربنا كوينا أيا سوق بيزنس كقصو بيرة بيزنس كودونا ما تلعب صدو عقبناها كده جنا واحد تاعي وحي أي جداين أيجنا كمان مقطع ربيتان ربنا أمها يعني وإنا واحد أدوا قد جدي سيد إلهي إعلان من نقطع يا وإنا نقطع قف عديه يسوع مركز تي قروح بدينهين سيد أمد أسوتي تاع أنا وألاب تقوليها أيان كذا سنه دكو بين جدهود ايانا ما شاء الله ملفي عن اي مرتي صابت كانت انا وحي تهي او ايقو ديري جلسي قريقيا ايو انا انو اهي قف وحي جعل ماكي قبر سو مالي اي اماتو ايقو ترى باي واحا سان كان رباسو ايشي ان ويدي واحا واي كرسي وكويا لوا كالاركي كرسي جريجا مكتيجا ايا ايال اوكي كالاركا ايقو سو بحاي ابايو لكن أنا يعني جلسوا قسمنا معها سنة قصت إن ده بديشيت أما الروج بديش روجن يا كوسو بحاي فتح سنة أما لبس سنة وين روجن كوجل أنا ده ده هن إيه لكن أنا وح كوسو بحيد وأنا كرسي قال ويني أفر بلو ده هن كوحر نادا وأد بركي مهل اللي بدلتها ده هن أنت صو بركي ماضي أنت صو كلر أو بركي مئة أي جل كرا مركب قفكي هذا الكيجا أيوكو قنع في جريدة أيوكو قنع دوقي أيوكو قنع وانا قاطي هل أنا وحول نقضي كاستمر أنا يقود ضبط فيلم يقول حرام وأنت إصابة يقول رها علاوة كأن تي أديك أيام كسوق أنا سكوك أي أدي سحمتي ضد كان ها كرر إن أنا نقول نقف حاسدة ده نقا قف ضد ك ما تقعنا سوى نفسن ولا معامل تما سريرته كلا قبله مركي ما تو قبله سريره هستن أي علاقة ذو قيمية كرسي جاي هستن أي علاقة ذو قيمية ده كسر بحر أي علاقة ذو قيمية كربت كقرض إيه هو سديق أي علاقة ذو قيمية خايس دين شيء كان أي كويا لو كوجد ملا قبل أو قارت الشيء كان كويا لك جد ملا وحكو إما دون تجبر وجري هذا كسر بحر يو وباسين يو وجري هذا جل يو سو مركا دتكو مركا دويتي فرن نا اد ليداهي دوق عجيب نا اد ليداهي وخينا اديغا اي كام موقدان اي قفكو امزيه واو كبدن غورغيد قروح بدنا و امزيه اي اديغا او كويديو اباي وحان كهلاي كرسيغادا مرده كو سارن اباي انا ايغي هلي كلركي ربتا الا اباي بركنت قروح بدنا انا هايو مركاس وي كوغت ماي اوكي اباي تا هاد اني شل غبره يسوي دينيس يقول تري اباي اباي تان خيرن ابريان اسيتيد ماتيريال كيل ادر او في عيهاي كاميرا دبره كو سو دويده سناب كان كا اركا انتي سا كينتن مركي واه او شيغاي غبره سويدن دغن او عايشه ليراهد او ري تبوري اني حيسي او سو درتي سناب كده او قرا وي كدونته اوكي غبره اباي ديدي كاميرا ديدا ايا لغا دخ عاشق بيكوز وا اباي سمبل او قروح بدن غبره اباي دان سميسي وا غبره لبس كو بلاوي هي ما شاء الله تبارك الرحمن كاميركي شل او تو بيشكا دكان اصل كو يالا كسوغتي waxaan aaminsanahay dukaanka customer aad u badan ayaa u sameeyay way qamaarka ayaa la weydiinay waan u sheegay meesha aan ka soo gatay marka noqo qof wax unique keeno sababta aan waxaan dhan kugu sheegayaa waxa tahay wax unique keen inaad ganacsi bilaabdo uma baahna inaad lacag fara badan haysato laakiin waxa u baahan tahay inaad keentid wax bulshadu u baahanta $10 ayaad waxad ku bilaabi kartaa 3-4 cabaayadood laakiin 4 taas cabaayadood waa inay tahay 4 cabaayadood oo marka aad adigu aad xirato liiraado wow cabaayaduhu qurux badan ah 4 taas oo 4 kala faa'iido ayay ku dhalaayaan halka 8 aad ku haysta 4 taadana 8 kala dhalay 16 cabaayadood ay loo bilaad gudahaad keenin kartaa لكن وين نقدر عبايد يونيجا لكن أركا مركا أتقديسان ماتريال كما فكرتان رنتال ربا دون تسارة كما فكرتان كالاركا صومالي ذا نركو مقدان كالاركانو غطو حيا قضاوا صومالي كما صوبحاي كما فكرتان مركا آس آس كبسنس كاغا وحد كو بلاو ذا وح أدبو آتش عيش هاي قبرتنا آدم ليا ذا هاي بسنس كنو مباهنا لعك فربادت لكو حقبها يا ربتان إيا قبرت لابد يقفك يسكو هاينا بيزنس كيسو مي استاو حوده ايو غلا وخي فكر حداتا كبر بيزنس هيستو انيغو بي اوالاي ايفا ايدي بليز كوما تجن ايغو سوقن تان كلا ماركا اتا قف بيزنس لي قفك واخ كاغات سؤال ويدي اباي مرادا اي غات سي كو نوقتاي وباي وي فيعناتي ما جرا واخ عاد ايغو بيري لهيت او مسكحا او مرادا ان حدا ماركا دبكيناي ان كسو بدلي لهاي دد بدن حاج جرا فكره دد بدن ما انت ان استعمالو dad alaab iga gatay inay ugu beeriyeen ay ugu dhahayn xamdiye alaabtan markaan way qurux badan tahay laakiin sidaas haday ahaado ka sii qurux badan lahayd anuu la fikradooda qaatay aanu ku faa'iideen noqo qof business kiisa dadkan ay fikrada ku leeyihiin customer kiisana fikradihiisa qaata noqo qof markii loo imaado waji furan leh wanaagsan noqo qof horumarka aanu ku saleeynin inuu hanti badan heeso ama inuu dad badan yaqaano halka qof ay wax ka gato ayaa 10 qof ku keenaya laakiin halka qof shaygu ka gato waa inuu noqdo shay asalka dul muuqda oo ummada ku hareereysa markay arkaan soo jiita halka ayaa muqaalkay ku soo gabagabeeyay sheekada waa ku dheeraaday waana in siiyay fikrada aad iyo aad u muhiim ah dhaxal gala anigu waxaan idin rajaynayaa in fikrada aad iyo aad u muhiim ah soo biirisaan waxa hamdu humi dikoro inile سبوس هذه أتكفي عن تهدبتان كيسة
أت سنبول سميدت كرلي شاحنة أترمش شاحنة أسميد إسكول كأبتي سأل فريستي وحن أمي زنعي إن أضمع لدن باللي بترمش وشاحة إيه اللي بس اللي تسنبوس أصلا ما ينسى بسنس كالا حقو صلاينين وحا أمد وضا قديسي قو صلاي وحا أدوغ آتش عيشة مرنا بقى ذن كعاجسين هالكا يا مقالك يكسو قبل قبل هالكا هدد إلا سو كارتنا مقالك اللي كتيس إيسان وحي فكرة دي نكمتي ويقرب أنا يروح هدد فكرة دي أرولس أيان كتيراي سلام.